xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa 24 saac ee la soo dhaafay waxa shay baar kala mariyay in ka badan 255 ruux laga baaray cudurka coronavirus iyadoo laga helay 3 qof oo ka mid ah dadkii baaritaanka lagu sameeyay Saad Cabaas ayaa ino soo waramay Dr. Yusuf Maxamed wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa ku xog waramay xaaladda guud ee caabuqa COVID-19 ee dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba iyo waliba diyaar garowga ballaaran ee ka xukuumad ahaan ay ugu jiraan xakamaynta caabuqan ee halista badan waxa kale oo uu sheegay wasiirku inay jiraan ka deegaan ahaan laba gabdhood oo looga shakisan yahay inay qabaan caabuqan COVID-19 isla markaasna ay ku karantiilan yihiin goob caafimaad oo loogu talagalay dadka looga shakiyo xanuunkani marka keesaska ka wadan ahaan shalay qodobka 8 kees ayaa wadan ahaan ku soo biiray taasoo ay ka dhigayso guud ahaan inta laga helay waddankeena Ethiopia 52 qof deegaan ahaan ilaa xaruntii aan u diyaarinay 2 qof ayaa joogta laba gabdhood mid trabay ka timid labaatan iyo afar jira taas oo looga shakisan yahay cudurkii gabadh kalena ay ka timid 45 jir ay tahay heer deegaan ee ka hortaga caabuqan koronaaga shalay shirkisi 5 waa la qabtay taas oo gudiyada guddi hoosaadyada kala duwan la isla wada eegay waxqabadkooda la isla wada gartay in la sii dardargeliyo gaar ahaan dhinaca wacyigelinta bulshada in ala guri guri ala qoys qoys loo tago loo gaarsiiyo taas la isla wada qaatay magaalada jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ay shaqo fiican ay blow fiican ku jiro laakiin la sii adkayay noqonaysaa dhinaca transportation ama bajaajyada awaamirtii la soo dhigay in la sii adkeeyo labadii maalmood ee ugu horreysay way ka hirgashay laakiin imika waxaad moodaysay in laga soo laabtayo qaabkii hore ay u soo noqonayso taas ay mulkilayaasha bajaajtu iyo qofka meeshan korayaba ay mas-uuliyaddiisa tahay ay caafimaadkiisa tahay u taagarto hay-adaha nabadgelyaduna ay culays ay saaraan qaabkii loo hirgelin lahaa taas ay noqonayso goobahan la iskugu imanayo haddii noqoto meelaha shaaha laga cabo macmacaanka laga cabo cuntada laga cuno kuwaasna awaamir laga soo saaraa jira ay maamul magaalooyinka iyo degmooyinku inay fuliyaan loo baahan yahay 11 gobolla waxaan u dirnay 11 tiim shaqooyinkan abaabulkan iyo waxyaalaha technical support gareynaya kolay taas waa shaqooyin ino socda sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku sheegay waran maalmihii u dambeeyay ba dhex wareegay baraha bulshada ay ku kulanto warkaasi oo tibaaxayay in deegaanka Soomaalida uu diyaar garowga uu ka sameeyay la dagaalanka iyo xakamaynta caabuqa coronavirus uu aad uga hooseeyo marka la barbar dhigo deegaanada kale ee dalkan Itoobiya warbixintaas ayaa la sheegay inay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunka WHO maalmahan baraha bulshada kulli waxaa lagu soo turay hay'adda WHO loo yaqaano report ay soo jeedisay leeyahay oo deegaanka waa deegaanka ugu diyaar garowga hooseeya deegaanada Itoobiya taas mid sal wax kula ma aha hay'adda WHO daraasad ay samaysay ama report ay soo siidaysayna haba yaraatay inay jirin way noo cadeeyeen federaal wasaaradda caafimaadka heer federaal waan weydiinay kulli iyagoo wada jir ah maanta taas war saxafadeed ay ka soo saari doonaan waa mid la iska sameysteen inay tahay taas bulshadu inay ogaadaan diyaar garowgeenu qaabka ama nationally ha noqoto ama wadamada kale u diyaar garoobayaan waa mid inta karaankeena aanu dadaalino laakiin in la sii dardargeliyana loo baahan waxyaalahana qorshe aanu samaysanay qorsheyna ilaa hoos aanu dhaadhicinayno kulli bulshaduna inayna garab gasho ayaa loo baahan yahay maalmahan waxaad moodaa in lala soo yaro qabsanayo awaamiirta la soo saarayo magaalada dadku in yar ka yara yaraanaya laakiin sidii loo baahnaana ma aha kulli taas taxadar inay sameeyaan maalinba maalinta ka sii soo kaysa waxay noqonaysaa khatartu caabuqan deegaankeena ku leeyahay aad ayuu usoo kacaya waayo wadamadan jaarkana ay Jibuuti Soomaaliya Soomaaliland keesku sii kor buu sii kacaya Kenya sidaas leh deegaanadan dariskana sidaas leh kor buu sii kacaya kulli meel kasti maadaama jirto bulshadeenu goob kasti meel kasti qabaley kasti iyo degmo kasti ay joogaanba inay awaamirta ku dhaqmaan ka feejignaadaan calaamadaha hadday iska arkaana in ay xarunta caafimaad ay yimaadaan ugu dambeyn wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Yusuf Maxamed ayaa bulshada deegaanka Soomaalida ku booriyay in qof kasta oo isku arka calaamadaha xanuunkani coronavirus amaba isaga shakiya calaamadaha caabuqan COVID-19 inuu si degdeg ah ula xidhiidhaan isla markaasna ay u tagaan goobta caafimaad ee ugu dhow sidoo kale magaalada Addis Ababa ayaa baaritaano dhanka shaybaadhka la mariyay in ka badan 255 qof 24 saac u dambeeyay waxaana COVID-19 laga helay 3 qof oo cusub tirada guud ee caabuqa coronavirus ee dalkan Itoobiya ayaa waqti xaadirkan noqonaysa
كنتون إيشان قف سعد باس علي أرتين تشيك تشيكا